kulan looga hadlayay arrimaha xuquuqul insaanka iyo ka hortagga tacadiyada ka dhanka ah bini'aadamnimada ayna ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay AMISOM ayaa lagu qabtay maanta magaalada tan Muqdisho. Muxuddiin Macalin Cabdulle ayaa warbixinta warkan inoo sii anbaqaadaya. Xiritaanka tababarkan oo ku saabsanaa joojinta tacadiyada ka dhanka ah dumarka oo socday muddo laba maalin ah waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo aqalka sare ee dalka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka socday AMISOM. Labadii maalin ee uu socday ayaa dhalinyarada matalaya degmooyinka gobolka Banaadir oo ka qayb galay waxay ku barteen arrimo ku saabsan sida looga qayb qaadan karo yareynta xadgudubyada ay la kulmaan dumarka, iyagoo waxay barteen la wadaagi doona bulshada inteeda kale. Ifraax Axmed, gudoomiyaha hay-adda Ifraax oo tababarka soo qaban qaabisay, ayaa ka hadashay ahmiyadda tababarka labada maalin socday. Kolley xog badan waa ka heleen waxyaabaha markii laga hadlay tacdiga amba arrimaha kale ee dhibaatooyinka jiro. Maantana xiritaanka shirkan waxaan aad ugu mahadcelinayaa Linda Wayonto oo mataqaana runtii kalsooni nagu siisay aase dhalinyaro ahaan iyo weliba dad isku imaaday oo jecel inay waddankan wax ka bedelay ay yiraahdeen annaga wax samaysaneen. Ku-xigeenka wakiilka midowga Afrika ee Soomaaliya Linda Wayota oo iyana ka qayb gashay xiritaanka tababarka ayaa sheegtay in mar waliba ay u taagan yihiin dhiirigelinta haweenka si xuquuqdooda loo ilaaliyo. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhinaca arrimaha bulshada Iimaan Nuur Iikar oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa dhiirigeliyay tababarka noocan oo kale ah oo door wanaagsan ka qaadanaya in la yareeyo dhibaatooyinka ka dhanka ah dumarka. Violence-ga marxalada la maraayo jir hadda wixii waa la soconay galdoogob maa la yidhaahdaa wixii ka dhacay waxay noqonaysaa marka dadka wacyigelin, marna waa cudur, marna waa un mar walba ani waxaan ku sifeynaa inuu yahay qof tacdiyadaas geysanaya. Hadda shalay xeer ilaale waxa uu idin sheegaya uu idin la wadaagayo kale waa dad xanuunsan waay. Dadka xanuunsan marka waa inay helaan daawo, inay helaan xildhibaan Admuno Cumar Xasan oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee dalka iyo xildhibaan Maxamed Nureyni Bakar ayaa iyana muujiyey in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada, sidaasi daraaddeedna muhiim ay tahay in la garab istaago. Waxaan leeyahay intii soo qabanqaabisay iyo intii qabatay ardayda timi, dhalinyarada timi, wiilal iyo gabdhaba, waxaan leeyahay waqtigiina aad geliseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan jecelnahayna waxaanad halka ka barateen maanta iyo waxaad aragteen inaad wax ku qaban doonto qof kastana uu gurigiisa uu dib ugala noqon doono, qoyskiisa, dariskiisa, walaaladii, eheladiisa, markaasi uu kula dhaqmi doono. Dhibaatada muxuu ahaa gabadha Soomaaliyeed ay ku sababto arrin oo ayaan diintana ogoleen dhaqan maaragtay oo meel kale laga soo guuriyey. Dhibaatada gabadha Soomaaliyeed ku dhacaayo ayaan ka xanuunsanaanayaa, ama ay Soomaalidii oo dhan oo mataqaanayo maanta aragtay in dhaqankaas isaga ahaa in la beddelo. Muxiddiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.